ዳውድ ያልኩ ሰው ደወደ ወርከት ይንበ አለን ሲደ ሚዲያ ፈዘና ቢያን ወር ሰልታ ሰብስክራይብ ታርኩ በልከ ፍሮ ዳውር ኪው ደምብ ይም በደህ ወይና ሐሰን ሺክ መሐሙድ ኦ ሻዒ አርማ ቀርሰን ኦ ኩሳብ ሰን ዲቡ ለገስ ተኪስ ከበደ ለማርካሰን አናን ሆግን ጀሪ ደውለት ፈደራል ከሶማሊያ ሸገ ኢነ ከጋብሰይ አማ በኪስ ከበደ ኡ ያሎ አፈር ሰነ ከሆር ሐልኪ ኡ ያለይ ኤክስ መደህወይኒ ሐሰን ሼክ መሐሙድ መደህወይኒ ሆረ የሶማሊያ አያ ከሀብለይ ጎአንከ አይ መሐከመድ ዓለሚጋሀ ኤ ዓዳለደ አይሲጄ አያ ዲቡ ዲግተይ ኪስከ ዳዕወደ በደ ሶማሊያ ኤ ኡድሄየ ደልከ ሶማሊያ እየ ኬንያ መሐከመድ ዓለሚጋሀ አያ ሸለይ ኩ ደዋቅደይ ኢን ኪስከ መርኪ ሰደሓ ዲብ ሎ ዲገይ ኢላ ቢሸ ማርሶ ኤ ላቡ ኩንከዊ ለባተንከ ኢስለመርካሲነ አድ ጉ ዓሩደይ መደህወይኒ ፈርማጅረ ሸገይነ ኢነይ ደውለደ ፌደራልከ ሶማሊያ ሐሰን ሼክ መሐሙድ አያ ሸገይ ኢን ፈርማጂ ኸይረ ኤ ሸዕብከ ሶማሊየት ኤ ቤን ኡ ሸገያን ሐሰን ሼክ መሐሙድ ኦ ሽር ጀራኢድ ኩ ቀብተይ መጋለደ ሙቅዲሾ አያ አሪንታሲ ከሶ ሆርጀይስተ ውሑነ ከደዋጅየይ ኢን ደውለደ ሎገ ባህን ያሀይ ኢነይ ሸዕብከ ሆር ኬንቶ ዓደይመ ሙጅነይሰ ኢነይሰን ራሊ ከ ኤሄን ጎአንከ መሐከመደ ታሲ ኦ ሜሸ ከሻረይሰ ሸኪገ ለገ ቀበ ደውለደ ፌደራልከ ሶማሊያ ታስ አያነ ሙሂም አሀይ ላኪን መደህወይነ ፈርማጅ ኸይረ መለገ ያበ ኢነይ ሸዕብከ ሆርቶደ ኬናን ዓደይመ ኩ ሳብሰን ኢነይሰን ራሊ ከ ኤሄን ኤክስ መደህወይነ ሐሰን ሼክ መሐሙድ ሶማሊያ ማሙለይተን እዮ መርኪ ውደሐይሰ ለበ ኩን ለበ ኢቶበንኪ ኢላ ለበ ኩን ኢቶበን ኢቶበ ዋህ በደን አዮ ከየኸነ ሐናንከ ሸርዕያደት ደውለድ ኒመደ አያ ሽርኪሰ ጀራኢድ ኩ ሸገይ ኢነይ ኸሰብተሃይ ለበደ ደል አይ ራሊ ከወደ ይህን ጎአን ከስተ ኦ ኪስከ መሐከመደ ዓዳለደ ዲብ ሎጉ ዲገዮ መርከ ለገ ሀድሎ ሸርዒገ አይ መሐከመደ ኡ ሐይሰቶ ኢነይ ዲብ ኡጉ ዲግቶ ኪስከ አዮ ይሪ ከልየ መርከ አይ ለበደ ደል ሂሺስኩ ይሂን አያ ዲብ ሎ ዲጊ ከራ ዳዕወደ በደ ኢን ለ አቅበለይ ዑድሲገ ኬንያ ሰደሕ ጀርመ አሃን ዋሕ ሳሕ አሃዲ አይ ደውለደይኑ ከብየ ዲደን ተሃይ አዮ ይሪ ዲብ ኡ ዲግስተ ዳዕወደ ሀለ ወዳግቶ ሸዕብከ ሶማሊያት ዓደይመሀ አሪንታሲነ ማ አሃን ኢን ሀደን ለጉ ሶ ኮበ አዮ ይሪ ኤክስ መደህወይነ ሐሰን ሼክ መሐሙድ ሐሰን ሼክ መሐሙድ አያ ሸገይ ኢኑ ሩመይሰን ያሀይ ኢን ደውለደ ሀደ ተሊሰ አይ ራሊ ከተሃይ ዲብ ኡ ዲግስተ ዳዕወደ በደ ሲደ ደራዴድ አይ መሐከመደ ጎአንከ ኡ ቃደተይ አዮ ይሪ ዶ ከለ ሆጋሚያ ሒስቢገ ዩ ቢ ዲ ውሑ ሸገይ ኢን ደውለደ አይ ቃደተይ ተላቡ አይ ሜሸ ኡጉ ሳረይሶ ቀረነዲ ሶማሊያ ዓለሚገ አሃ ኦ አይ ከሚድ ተሃይ ሙነ ሸርመ በልሰ አይሰን ወሊ ሻዕን ደድከ አይ ኩ በደለን እስለመርካሲን እንተብ አይ ኸሪነያን ሓ ሸዕብከ ኪስከ ዲብ ኡጉ ዲግስተ ኡጉ ወርቢሕየይ ረይዘር ወዛሪ ኩ ሒገይንከ መህዲ መሐመድ ጉሌድ ኸደር ካሲ ኦ ሸገይ ኢን መር ወልባ አይ ደውለደ ድያር ኡ ታሃይ ወኽቲገ ሆረይ ሎ ቆርሽየገይ ለ ደገይስቶ ዳዕወደ በልሰ አይ ሁጋ ኡ ሆጋንሰን ተሃይ አመርከ ከሶ ባሐይ መሐከመደ ሰረ ኤ ዓዳለደ ሴከስተበ ሐሰን ሼክ መሐሙድ ውሑ ቀባ ኢን ደውለደ አይ ዶነይሶ ኢነይ ሸዕብከ ቤን ኩ ቀምዒሶ ማዳመ አይሰን መሐከመደ ሸርዒ ኡ ሃይሰን ኢነይ ዲቡ ዲግቶ ኪስከ እየዶኖ ኦገናሾ ከሃይሰተ ለበደ ወደን አዮ ይሪ ሐሰን ሼክ መሐሙድ ውሑ አሚንሰን ያሀይ ኢን ደውለደ ሀደ ጅርታ አይሰን ወሕበ ከ ቀበን ኪስኪ በደ አይ ሙረንከ ገሊሰይ ኬንያ ኡጉ ደንበይንቲ ሙደደ ለ ሸገይ ኢን ለ ደገይሰነዮ ዳዕወደ በደ ኦ አህ ሸን እዮ ቶበንከ ቢሸ ማርሶ ኤ ለበ ኩን ኮው ኢ ለባተንከ ወሓ ማዕኹል አህ ኢን ሶማሊያ አ የለተ ሆጋን ዑሱብ ማዳመ ታሊስከ ሀደ ጅረ ኤ መደሕወይነ ፈርማጂ ኸይረ ወኽቲጉዶ ኡ ደማነዮ ቢል ከ ሆር ወኽቲጋሲ ለ ቀብተይ ሲግሰበሀ አሃቴ ወሓ ማዕኹል ኢኑ ሐሰን ሼክ አመ ሼክ ሸሪፍ አመ ቆፍ ከለ ኡ ኩሶ ላብቶ ሲዳሲነ ኦ በዲ ሰዖተ ዳዕወደዲ ሲዳ ኩ ገሎ አሪንታኒ አያ ኩሶ አደይሰ ሕሊ ደውለደ ፌደራልከ ሶማሊያ ኤ አኽበሸይ ኢን ዳዕወደ በደ መር ከለ ዲብ ሎ ዲጎ ሲግሰበሀ አሃቴ ሐሰን ሼክ አያ ኢመከ ከሶ ሆርጀይስተይ ሸገይነ ኢነይ ደውለደ ሸዕብከ ቤን ኡ ሸገይሶ ታሲነ ኤ ራሊ ኡጉ ታሃይ ኢነይ ደውለደ ዲብ ዲግስተ ራሊ ከታሃይ ናዓ ከለ ደውለደ ፌደራልከ ሶማሊያ ወር ከሶ ሳርተ ሓለዲሂ ኡጉ ድንቤየ ኤ ዑድርከ ዓቡቆ ሰጋል ኢቶኖ ፈረባ አንኩ ሃየ ሶማሊያ ወዚርከ ዓፊማትከ የ ደርያልከ ቡርሸደ ደውለደ ፌደራልከ ሶማሊያ መርወብ ፉሲየ አብይ ከርኑር አያ ሓቂጅሰይ ኢን አፈር ልባተንቲ ሳዕ ለሶ ዳፈይ ለዲዋን ግልየይ ኮው እየ ተዶባተን ሓለዶዶ ዓቡቆ ሰጋል ኢቶመን አህ ታስ ኦ ቲረደ ጉድ ኤ ሓለዳሲ ደልከ ለጉ ዲዋን ግልየይ ከዲገይሰ ኩን ሸን በቆል ተዶባተን እየ ሰደሕ ሓለዶት ቡካነደ ዑሱብ ኦ አህ ኮንቶን እየ ለበ ከሚድ አሀይ ረግ ሰጋል ኢቶመን ኤ ይህን ሀወይን አያ ከለ ጆጎ ጁበላን አፈርተን እየ ልሕ ቆፎት ጎበልከ በናድር ቶባን እየ ተዶበ ዋ መርኪ እጉ ሆረይሰይ ኦ ጁበላን አይ ከበደቶ በናድር ሶማሊላን ልሕ እዮ ቡድላን ኦ ለበ ሩሕ አያ ዑዱርከ ዓቡቆ ሰጋል ኢቶባን እጉ ጌርዮደ ሶማሊላን እዮ ጎበልከ በናድር ዋሓና ትረደ ጉድ ኤ ጌሪደ ነቆተይ ልሕደን እዮ ኮብ ሓለዶት መርወፉሲየ አቡ ከርኑር አያ ሲዶ ከለ ዓደይሰይ ኢን ሓኑንከን ዓቡቆ ሰጋል ኢቶባን አይ ከቦግሶዴን ቶባን ቆፎት ታሱ ኦ ትረደ ጉድ ኤ ደልከ ቦግሶሸደ ከዲገይሰ ቦቆል ስደተን እዮ ስደት ቆፎት ወዚርከ ዓፊማትከ እዮ ደርየልከ ቡልሸደ ደውለደ ፌደራልከ ሶማሊያ መርወፉሲየ አብይ ከርኑር አያ ኩ ባቅደይ ኢን ለጉ ደዳሎ ከሆርተገ ዑዱርካኒ ሲ ሎ የረዮ ሳመይንተ ከደላተ ሲዶ ከለ ቆፍ ከስተ ኦ እስኩ አርከ አስታመሀ ለጉ ገርቶ ዓቡቆ ሰጋል ኢቶባን ኡ ተገ ሐሩመሀ ዓፊማትከ ኤ ሎ ቆርሸየ ኢን ለጉለ ደዓሎ ዓቡቆ ሰጋል ኢቶባን
maadaama dalka soomaaliya iminka aad usii faafay cudurka caabuqa 19 soomaalidina caadi iskaga socotay isla markaasina isaga ganacsanayaan meel kastana ay tuuran yihiin fadeexad culus oo soo wajahday cali maxamed geed ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ahna la taliyaha madaxweyne farmaajo dhanka siyaasadda qaramada midoobay oo ku eedeysay cali geed inuu ku been abuurtay magacooda jaamacadna ku furtay isla markaasina uu doonayo inuu ummadda soomaaliyeed iyo dhalinyarada lacag aad u fara badan kaga dhaco qaramada midoobay ayaa ku eedeysay cali maxamed geedi inuu ku been abuurtay magaca qaramada midoobay isla markaana uu jaamacad been abuur ah magacooda ku furtay sida uu afkiisa ku sheegtay afhayeenka qaramada midoobay ee soomaaliya oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta soomaaliya ayaa sheegay in jaamacadda la magac baxday United Nations Academy of Somalia ee uu guddoomiyaha ka yahay Professor Cali Maxamed Geedi aysan wax xiriir ah la lahayn qaramada midoobay oo ay jaamacaddu sheegato in ay xubin ka tahay sida uu Cali Maxamed Geedi horeyba u sheegay. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sheegtay in jaamacadda qayb ka tahay qaramada midoobay taas oo keentay in dad badan oo masaakiin ahay lacag ay ka dhacdo. Sida dadka loo qayaano ayaa websaytka www.unsom.org loo ekeysiiyey qaramada midoobay ee soomaaliya waana been abuur iyo marin habaabin dadka lagu sirayo isla markaasina cali maxamed geedi oo rabay inay dhammaan u soo jabaan dadka wax ka barta jaamacadaha dalka waxaa nasiib xumo ah in cali maxamed geedi uu dhaqaale ka raadiyo shacabka in uu ku been abuurto magaca qaramada midoobay wasaaradda waxbarashada oo la weydiiyey in jaamacadda been abuurka ahi laga diiwaan geliyo wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay in ay diiwaan geliyeen jaamacadda cali geedi kadib markii cali geedi uu sheegay in jaamacadda xiriir ay la leedahay qaramada midoobay qaramada midoobayna oo arrintaasi si bareer cadi u sheegtay in uu ku been sheegtay cali maxamed geedi wasaaradda waxbarashada ayaa sheegtay inuu la qayaanay cali maxamed geedi beenna ku sheegay qoraal uu u soo gudbiyey oo ah mid xaqiiqda ka fog isla markaasina dib dambe laga baari doono dhallinyarada soomaaliyeed ayaa looga digay jaamacaddan been abuurka ah ee cali maxamed geedi waxaana lagula taliyey in aysan mugdi gelin mustaqbalkooda ee iska hubiyaan halka ay waqti iyo qarashba ku bixinayaan ayna galaan jaamacadaha dalka ka jira ee saxda ah cali geedi oo ra'iisul wasaare horey ugu soo noqday ayaa hadda ah la taliyaha madaxweyne farmaajo ee dhanka siyaasadda isla markaasina wax badan kala taliya madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee cali maxamed geedi oo ah ra'iisul wasaarihii hore ku meelgaarka dowladda federaalka soomaaliya ayaa iminka hadda soo weerartay fadeexadaani aadka u culus dhinaca kale maxaa ka jira arrinta laga faafiyey safaaradda soomaaliya ee nairobi ee ku leedahay isla markaasina warar xasaasiya ka soo baxaya dowladda soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabo ay dadka ku xayiran kenya uga soo daadguraynayso iyadoo la raacayo tilmaamaha iyo taxadarka xanuunka caabuqa 19 balse mid ka mid ah warbaahintaasi dalka kenya ayaa safaaradda soomaaliya ku eedeysay inay sameynayaan baaritaano qarsoodi ah oo ku aadan caabuqa 19 telefishinka citizen oo ka mid ah telefishinada ugu afka dheer dalkaasi kenya ayaa aaminsan inuu hayo muuqaalo caddaynaya in muwaadiniinta soomaaliyeed lagu sameeyey baaritaano qarsoodi ah oo la xiriira caabuqa 19 tv-ga wuxuu leeyahay dadka waxay galayaan dhismo ay ku marayeen baaritaano qarsoodi ah sidoo kalena wuxuu soo bandhigay warqado caddaynaya in shaybaarka lanset uu yahay halka uu baaritaan ka dhacay kaasi uu mid ka mid ahi khubaradooda uu markii dambe twitterka ku beeniyey warka u baahiyey telefishinkooda si kastaba maxamuud axmed nuur tarsan oo ah safiirka soomaaliya u fadhiya kenya isla markaasina ku howlan howsha daadguraynta ayaa b b c da ugu waramay wax walba wuxuuna siiyey waraysi cod ah uu ku beeniyey arrintaasi marka hore safaaradda soomaaliya isbitaal ma lahan mana jiro isbitaal ay heshiis la gashay ayuu yidhi mar tarsan isbitaalkan dowladda kenya ayaa tilmaam bixisay oo tiri qofka ka baxa annagana xaq waxaan u leenahay in dadkeena ku xayiran halkan aan ka daadgurayna dowladda kenya iyo dowladda soomaaliya waa isku waafaqeen arrintaasi shardi waxaa ah in qofka baxaya uu ka caafimaad qabo caabuqa 19 marka waa inuu sii hubiyaa kadaan la dhaho lanset waxay ku taallaa meelo kala duwan meel walba ayay ku taallaa sababta aan kan u isticmaalayno waxay tahay sababtoo ah islii ayay dadka ka imaanayeen waxaana la geliyey karantiil waana isbitaal ay dowladdu cayantay sida warbixinta uu sheegay annaga waxayna sir ma ahan waa wax dowladdu ogtahay liiskii lasoo qaaday ee baxayay ee ahaa hubiya ee laga hubiya caafimaadka waxaan u dirnay wasaaradda arrimaha dibadda safiirka wuxuu sidoo kale si adag u sheegay inay jiraan shakhsiyaad soomaali ah oo ka xun shaqada ay qabanayso safaaradda soomaaliya isla markaasina soo abaabulaya halka wuxuuna adeegsaday hadal adag oo ah in soomaalidu iyadu cadow ay isku tahay
تيرسن wuxuu sidoo kale sheegay in kaliya shay baarka Lancet uusan ahayn meesha ay dadka iska baari karaan. Kaliya dad lagu qiyaanay 18 qofood oo kaliya ay iska baareen baarkaasina ku yaala Isli, iyadoo la og yahay inay safaaraddu soo dad gureynayso marka hore 107 qofood sida uu safiirka sheegay. Kastaba ha ahaatee, Mr. Tarsan ayaa arrintaas iska fogooyay isla markaasina sheegay, annaga wax sameynayna waa wax wasaaradda ay og tahay, ayuu yidhi.